السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او ونكسن داو ريال ملكستو نقدا ونسان كسن دوالا ورقة كالسن تي في وسطو سيدن كغي مانايا استوديها مقالة لندن ورقة واحد لسو سيدونا نقو محمد عبد الصلاة وغضا بلاتكم مغل الدونتان لوحا كم النغون دونا مدعونا عصب دولة فدرال كالصومالي محمد عبد الله فرماتشو ايام وحا مركو غور رئيس شعب كالصومالي دو كالها اللي warbaahinta isla markaana waxa ugu baaqay in ay joojiyaan isku imaadyada iyo kulamada ay isku soo baxayaan waxana uu sheegay in dawladda ay bilaabi doonto qorshayaasha ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed wax lagu qabto waxa sidoo kale uu baaq u diray dadka qurba joogta ah waxana ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo samato bixin lahaa dadka dhibaatooyinka xoogan ay ku yeelatay abaarta xoogan ee ka jirta gudaha wadanka Soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidoo kale kulan waxa uu la qaatay musharaxiintii kula tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya waxana mas-uuliyiintaasi iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ka wada hadleen sidii qayb uga geysan lahaayeen waxqabadka dalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya sidii loo samato bixin lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa maanta dib ugu laabtay wafdi ballaaran oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay safarro ku maraya qaar ka mid ah wadamada dariska ah waxana ay hadda dib uga soo laabteen safarro ay ku tageen wadanka Ethiopia iyo wadanka Djibouti oo ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay kala soo hadleen dadka ay kula soo kulmeen labadaasi wadan sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland waxa faahfaahin uu ka bixiyay saadig la sheegay in dawladda Imaaraadku ay ka dhisan doonto magaalada Berbera kaasi oo qaar badan oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay dhaliil xoogan ka muujiyeen iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliland Ismaaciil Hore Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadanina waxa uu sheegay in halis amni ay ku noqon karto saadig la sheegay in magaalada Berbera ay ka dhisanayaan dawladda Imaaraadka qodobadaas iyo qodobada kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garoobay